haddaad isku darsato Afrikaannimo iyo diin la'aan dhibaatadeedii leedahay iyagoo Afrikaani haddana bilaadiyin ninkaasi wuxuu iska dhigayaa nin waalan oo baahi hayso oo gaajoonaya deedna suuqu dhex qaadaya qofkii ka naxa ee wax siiya lacagta $1,000 meelaha u dhiganta ayuu siin doonaa kii koowaad wakaa ku yidhi walaalo waxay dhibo ka yidhi waa mahayo ka dhicay wakaa iskaga dhaqaaqay waa naga tag buul waa naga maarta uu feeri gaaray oo laad buu la dhacay laad ayuu u sii raaciyay lacalla imika hadduu ninkaasi ka dhab ahaan lahayd uu waalaan lahaa saasay u geli lahayd dilmi u sii raacinaya taasina ma jirta bay ma ahayo anigii baa yaaban bay leedahay anigii ayaa yaaban bay leedahay kaana oo kaa weydiiyey odaygaasina isagiiba sidiisa u yaabanaa noobu ku hulisna waxaa ka sheekeynaysa annagaaba diideyna buu iskaga dhaqaaqay uu socday isagoo soo gaarin bay budh kala hor timid way eryatay oo kaa ka cararay oo kaa iskaga tegey taana wuu tego walaa anigii baa baahan xaggaa hore bay tiri xagga hore meelaha hore u sii soco bay tiri anigii baa yaabane uu iska dhaqaaqo kaasuu u tegey ii dhiib buu yidhi naga tag buu ku yidhi bal agaag ninkaa lacagta tirinaya lacag buu tirinaya jeebaduu gashanayaa war walaa waan gaajoonayaa nafta hayse waxay dhiib buu yidhi walaal intuu jilbaa dhulka dhigtay may buu yidhi iska soconaya waxaa adal ku dhahaa waar xaggaa u hayse buu ku yidhi kaanoo ka ku yidhi war walaa waxaan cuno dee naftaa hayse noo buu yidhi iska soconaya iska gaajo ku dhimo kaana wuxuu ku yidhi war walaal ii dhiib waa naga tag buu yidhi hooyada dhiibkeeda caydinaysa waa ka iskaga dhaqaaqay iskaga tegey intaa muuska wax iibin isu ku yidhi walaa waan gaajoonaya hadda doonta mid muuse isiiyo bal ma iska siisa mid muuse lacag $1,000 gaadhaysa ku guulaysan leeday waa kaa iskaga tegey wuu dhintinaya war walaa muraayadu ka dalacday hush buu ku yidhi xaggaaniya waxaad ka sheekeynaysaa kaa kala gaadhi wadan ku yidhi lamaba hadalba jiiri gaadhayba oo kaasina muraayadu ka dalacday adaa laguu dhahaa adiga u dhimo gaajo maahae u baktayda doontid markaad isku darsatid Afrikaannimo iyo diin la'aan weeyaan gaalka cadi imaka intaa kuma eegeen waxbuu dhiibi laha muslimkuna dee isagoo weydiisan bay kala hortegi lahayenba marka Afrikaannimo iyo waxay isku darsan diin la'aan waa iska xayawaan oo kale waa kan ancaami oo kale wallaahi bilaahi tag bay ku tiri oo ka carartay waa naga tag bay ku tiri bal wax isla eegi doonaa dhammaadka tolay cid wax maysiina $1,000 may ku guulaysan hooyadaba nagu ka dhiibtay buu arwaa lii dhiibo waxaan cun nafta hayso 2 cisho 3 cisho wax ma cunay buu waa naga tag hore soco bay ku leeyahay xagga adeer oo hayso kaas ka raaqay wallahi inaan kaa kula dhici buu waa kaas ka raaqay okay aan kaas ka tag kaasuu soo jeeday arwalaal waxaan cuno nafta hayse ay nafta hayse mahayo ka cagdiisa iska warsaday min xamaal ku yiri dhib walaal aadniyo maanta ma waan nashayn waxaan idin soo garanaa ku ma oga ila diin ma haystaan marka qofka walaalkaaga u naxariistid inuu ilaahay adna ku naxariisanayo intii dee waxa ka dhiman diintii oo dhan eeg laa xawla walaa quwwata illa billah qaar kale inuu weydiin ba erinaye waxba hadmu weydiin kuwa kale la eriday widil gaarin miskiinka maxaa ka haysta waxay cadeynaysaa dadka inaan lagu dhex noolaan karin kooda dhimirka la xanuunsanaya amba kooda faqiirka inuu gaajo u dhinto marka wax waalanba ma joogaanba mar hore gaajo wada dhintay intii faqriga ahaydna mar hore gaajo u dhimatay ma maqashay
afrikaan macluul baa loo dhintay waa inta bilaadiinta een waxba isku dhiibeen een isku naxahayn een isku jaxanjaxahayn waa naga tagniyo waxa soco naga tagniyo inaan xijina naga tagtooyaan ku feedni danaagaad uga joonaysaa taasi waxay caddaynaysaa in lagu dhex noolaan karin kooda dhimirka la inuu ku dhex noolaan karin oo gaajo iyo macluushii sheegaan ugu dhintay koodii faqiirka ahaa een waxba haysan markii cidi u naxi weyday ee cidi waxba u dhiibi weyday ilaahu saasoo kale hanaga dhigi ay gaajo wada dhinteen marka waa sababta loo yidhaahdo afrika waxaa laysa gaajo macluul bay u dhintaan iskuma nax oo naga tag wallaahi ku dili buu ku leeyahay adigu kan kale isna la taagan mabuu weydiin hadda kaa kale subxaana allaahi alcadiim camaa yushrikuun tilka ayaam naawulaha bayna annaas ma oga ninkani inuu nin taajira yahay oo wax tijaabinaya oo sita lacag ugu tala galay qofkii ka naxa ee wuxuu dhiiba inuu siiyo kaga farxiyo ma oga haddii ogaan lahaayeen mar hore waxu dhiibi lahay ta kale haddii ogaan lahaayeen marka walaalkaaga u naxariisatid waxu dhiibtid inuu ilaahay adna kuu dhiibayo taana uu igu dhiibi lahay labadaa midna ma oga waa ka aqoon la-aan midna waa ka ogaansho la-aan jilbuhu dhulka dhiganaya wallaahi inaan 3 cisho afka waxba saarin waa naga tago danahaaga ay ku tiri ila yaabeenba waxaa la yaabay kuwa dilka ugu daray tag bileen waa naga baxa tag wareya wallaahi wabilaahi watulaahi kula dhici kara bal waa ka eriyay subxaana allaahi camaa yushrikuun kaadanaagaas ka taagan buutigoo suunkiisii buu la baxay waa ka eryaday ma waxaa lagu erinaya waa gaajoonaya walaale haddaad awoodi waxaysii ayaa ninkaa lagu erinaya islaantaa yar markaa daba islaantaa yar baa u dhiibaysa nasiib u yeelatay lacagtii way u yeedhaysaa waan filaya mise taa kale ahayd talo taa kale ahayd oo taa kale ayaa wax u dhiibaysa lacag $1 waa meeshu waa meel faqriya oo $1,000 maalintii bisha dhan qofkii wuxuu ku noolyahay $1 wax la-eg marka qof $1,000 soo galaa waa nin aada u taajira waa isbaarbaadho u yeedha maartaa wataa u dhiibtay wax yar bay u dhiibtay waxaa yar waxay ku heli doontaa abaalgud weyn bay ku heli doontaa iminkuu isku sheegaya waxay siisay wax yaroo kale kaana cunoo socoo bay tiri haddaba idhaafi haddaba dee idhaafi aan wax kaa iibsaday waa gabadh wanaagsan waa dee midhmidh waa laga dhex helayaa naxariis leh oo kaa soo cararay waxaan isla eegi doonaa sidoo galo kamarad ayaa layga duubayey maan u baahnayn waan ku tijaabinaya tijaabi ahayd waxaan oo dhan maalintii maxaa lagaa siistaa buu yidhi waxay tiri waxoogaa baa dee layga iibsadayoo waan iska kulli buu yidhi kulli waxoo dhan abaalgudkaagii baad helaysaa oo kaa soo saaray oo ka u dhiibay waxay wuxuu way faraxday ii qabo buu ii qabo haddaba kuwii eryanayey ayuu u qaybinayaayoo way ku soo qamaamayaa kuwii imika lahaa 3 cisho waxa ma cunin waxay dhiiba waree iyagii ku soo yaacaya dhan walba kaga soo yaacaya meesha gebigeeda meherada waa la boobi doonaa gebiga meherada waa la boobi doonaa marka la dhameeyo ka kala soo qaaday eeg xayawaan waxa isku dilayaan boobaya wax xabuub alla inaad afrikaannimada caqli xumo may beertaan beerahooda ka beertaan ilaahay baa dhul wanaagsanoo ciid wanaagsan siiye ilaahay baan ku dhaartay diin la-aan iyo afrikaannima isku dirsantay eeg u soo qaadaysa loo boobo xabuubtaa kalu qaadaya
ee gabadhii way boodboodaysaa way faraxsantay ka badan bay istaaheshaa imika hadduu nin waalan lahaan laana saasun bay u saacidile boobka ka dhacay eg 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 alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay muslimka naga dhigay inuu nagu mahad celina alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii nimaka soomaalidu bilaadiin ahaan lahayd saayo si ka xun bay ahaan lahay diintu waa macaanti ninay ka maqantuun baa garanaya macaankeeda wallaahi wabilaahi watallaahi alxamdulilah ilaahay muslimka naga dhigay inuu alxamdulilah nacno mar walba ugu mahad celin ayaa fiican markaasoo kalun baad ogaanaysaa diinta macaankeeda nolosha macaanka aad ku jirtid xabub taasaad boobile oo kaa kalena yidhi kanna hooya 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 wuu kugu qamaamay waa balhays jeedhina kiina inta boobaysaan kiina miskiinka wax u dhiiba oo caawiya oo yaan macaluul idinku dhex dhiman innaa lilaahi inaa raajicuun bacbukaas ku yar gabadhaas bacba hesho ka faa'iidaysatay jaaniska iskamid dayicin waa imaamjee galbeedoo idinle meel kasta oo daclada dunida ka joogtaan iyo goor shee kastay idiin tahay aad baan idiin salaamayaa kilibkana meel fog gaadhsiiya sheerta laygtaa la bakhaylina nin walowna alxamdulilah dhe alxamdulilah ilaahay muslimkee naga dhigay ugu mahad celiyo alxamdulilah dhe ilaahay wuxuu li man laa yushrikullah ka aan mahadnaqin ilaahayna ma noqo bale farxadda ka dhacasa wax yaroo shilinay u dhiibtay rodhi goynaysa maxay ku heshay abaalgud unbay ku heshay farxadda ka dhacaysa kuwii kale imaka way iscaananayaan alla markii haddaanu wax siin lahayn imika lacagtaana ka qaadanaya fartii dhexda ka qaniisiyen farta bay dhexda ka qaniisiyen yaa fartii dhexda ka qaniisiyen